كم بحايا بلا لينايا وابا يدودا وابا يدودا وي بلابي طب كم بحايا بلا لينايا وابا يدودا وابا يدودا وي كبيري بهدد كل حدي وقنت بقوي وابا بقودا وابا بقودا وي كبيري بهدد كل حدي وقنت بقوي وابا بقودا وابا بقودا أبربراني dismaan halkan idii ka muuqda waxa fulinaysa magaca shirkadan ku hadlayo la yiraahdo Sam Development Construction Company dismaan waxa naga caawiyay nashqadiisa khubarada injineerada dawladda hoose oo la talin fiican naga siiyay sidaan u design gareynayo xogaya waqti badan galiyay iyo injineera khubara ayaa naga caawiyay designka inaan saa soo saarno waa ka maanta designku idii muuqdo sidaas oo insha Allah uu eekaan doona waxaanu ka koobnaan doonaa 12 xafiis iyo laba hool labada hool waxay kala yihiin kacashur bixinta iyo hoolka shirarka muddo uu dhismahani qaadanayo insha Allah waxay noqon doontaa muddo 6 bilood ah budgetka ku baxayaana waa 156,000 sidaasana loo fulinayo insha Allah ilaahay baa nagu mahadnaqnaa maanta nabad inuu soo gaarsiiyay in dhismahan qurux badan leh aynu qorsheynayno in degmadeena Ibrahim Koodbuur oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee caasimadda aan runtii aynu maanta u nahay goobjoog hoggaamiyana ma guuleysanayo madaxweyne ku dhe wasiir ku dhe gudoomiye degmo ku dhe maayir ku dhe ilaa bulsho wanaagsan oo danta guud iyo daryeelka gaarka kala shaqeysan la helo noloshuna waa wax isku geegeyn fariintan maanta bartan u yimid ma aha inaan subeer wanaagiisa sheego inaan maayirka sheego inaan golaha deegaanka sheego fariintan bartan u yimid waxa weeyaan inaan bulshada maroodi jeex gobolka ku dhaqan Hargeysa caasimada inaan faro inay ku daydaan gobolnimada iyo galada iyo deeqsinimada dadka deegaanka ama degmada Ibraahim Koodbuur ay sameeyeen inay tusaale iyo iftiin Hargeysa ka shidmaan noqdaan digmadii ugu horeysay ee dhismaha qurta badan yeelanaysa ay Koodbuur noqotay waxaan rajaynayaa in digmooyinka kalena yeelan doonaan Soomaalidu waxay ku mahmaadaa geel xoolo kuma jiro aniguna maanta waxaan leeyahay digmada Koodbuur digmooyinka kuma jirto maadaama oo ay soo bandhigtay inay heerka way gaarayso ahay hadii aanu amni jirin horumar ma jireen hadii aanu amni jirin raaxo ma jirteen haddaanu amni jirin wax qabad ma muuqdeen wax qabadka waxa keenaya amnigaanu hayno wayaan degan ee qaybaha galgadisan ee bulshadu inay ka qayb qaataan oo sida ugu dhaqsaha badan u soo baxo dhaqaalahaasi dawladda sanadkii 50% mar haday qaadatay in ku dhaw waxaan rajaynaynaa iyaduna inay seed uga soo bixi doonto mas'uuliyiintooda ee halkan ay fadhiyaan shirkadda qandaraaska qaadatay oo halkan uu ka hadlayay mas'uulkii ugu sareeyayna waxaan leeyahay dewa nolosha waa taariikh weeye dhismaha tayadiisa iyo qurxintiisa iyo dadajintiisa ayaa idinkana la idinka rabaa si bari qandaraasyadan iyo kuwa kale ka waweyn baa u qaadataan dadarkaysan waxaanu ku hamoonay oo nu niray war wadanka in badan baa wax u tartay maanta maxaad u qaban kartaan waxa weeye buuraha waaweyn dadarkaysan waa quruur isku tagay kaasa buur noqday dhagax bay noqdaan halkan wixii la isku geeyana waxan iyo wax ka badan ayuu dhisaya halkan way nagu yaraatay dhul kalena waanu weynay intan u baan qorsheysanay kolka horta halkaas aanu dhignay baasha marka labaad inimada maanta dalka qabsaday dawladda hoose iga toran ku horay hawshoodi qabareen hawluna asba ku dhaqaaqeen marka anigu halkan 10,000 dollar baan ku dhawaaqayaa maashaallah waxaan leeyahay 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 waxaan lee
waxay kale aanu karana haddii aan ku soo dhaafto doona laakiin aniga waxa iga dadan walaalayaa wax walba aynu diinta ka horreysiino assalaamu alaykum waxaan leeyahay anagu waa noo farxad maanta farxad ayaan joognaa degmadii Ibraahim Koodbuuro maanta aqtar noqotay roobba noogu da'ay gaar ah oo degmada kale u tii farxad baan hadba ka laan ujeeddadu ma aha dawlad hoose lacagtan way bixin kari weyday ee waxa weeyaan ujeeddadu inaan wax wada qabsano dadna dadweynana wax ka yimaadaan dawladana wax ka yimaadaan sidaasay wadanka oo dhan ay wax ku gaarayaan taasay ujeeddadu ahayd cid kasta oo ka qayb qaadatay halkan uga mahadnaqo dhismahaasi bilowgiisii oo aynu maanta markaasi bilaabi doono ilaahay idinkiisana waa u dhamaan doonaa uuna dhamaanayaa ismahaasi dakhligii gubaxay iyo dhaqaalihii gubaxay hore loo sheegay guud ahaan dhamaantii waa la wada hayaa inaan inta aynu gaadhnay in ka badan iyo laban laabkeed inaan gaari karno si ay caasimadeenu u hiigsato caasimadaha kale ee gobolka caasimadaha kale adduunka inaynu ka wada shaqayno waxaana horumarku uu soo dhutinayaa waan filayaa muddo qaataa muddo dheer bay caasimadani tabaysay waxyaabo fara badan muddo dheer baan ay qaadan doontaa horumarkeeda in dib loogu soo celiyo ha loo samro horumarkuna wuxuu iska leeyahay xoogaa yaroo xanuuna sida marka meela la banaynayo iyo marka suuqyo la rarayo se laakiin waxaa loo baahan yahay in cagaha in yar dhulka lagu hayo adkaysi yar lala yimaado antibayn la leqo si magaaladu ay usii qurux badnaato ay u gaadho caasimadaha kale geerkeeda ku tartanno khayrka iyo wanaagga maanta dalkeena iyo qarankeena aynu ku tartansiinayno ayaa naga go'an hargeysa oo ah caasimadii qarankana inay muraayada qaranka noqoto ayaanu jecelnahay haddaanu nahay golaha deegaanka diyaar baan u nahay inaanu idinka adeegayaal idiin ahaano shaqaalaan idiin nahay adeegayaal baan idiin nahay waadna dirsanaysaan habeen iyo maalin idinkan bacadka idiin taagnaanaynaa idinkana waxaad idinka rabnaa inaadna garab taagnaataan oo wixii laydinka baahdo haddii dhaqaale iyo xoog laydinka baahdoba labadaba diyaarad la haataan